ka soomaaliya mudane xasan cali qayre iyo wafdi hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cabdalla cawad iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug. wafdiga uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed hir shabeelle iyo jubbaland xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee dowlad goboleedka galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. ra-iisul wasaaraha ayaa halkan uga qayb galaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si looga tashado arrimaha masiiriga ee ummadda soomaaliyeed sida doorashooyinka inagu soo fool leh ee 2022 si halkan loogu gaaro heshiis loo dhan yahay oo ummadda soomaaliyeed u horseedaya in doorasho si xasilooni ay u galaan ama ay doorashooyin ku dhacaan. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor oo warbaahinta la hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha ku soo dhaweeyey galmudug islamarkaana ku ammaanay kaalinta uu ka lahaa galmudug tan isu keenaysa ummadda soomaaliyeed dhismaheedii. mudane ra-iisul wasaare soo dhowow ku soo dhowow galmudug lagaa sugayey ku soo dhowow galmudug lagaa jecel yahay ra-iisul wasaare waa galmudugtii ra-iisul wasaare waqtiga badan ku bixisay dib u heshiisiinta taariikhiga ka samaysay bilo aada u fadhisay isu keentay isku maslaxday aan dhihi karno ra-iisul wasaaruhu cadba meelu ka soo qaaday galmudug. ra-iisul wasaare galmudug waxaa kugu taal wax aan dhihi karo soomaali inteeda kale kuma taal shaqadii qaranka oo si guud aada u fulinaysay u haysay ka sokow galmudug wax weyn baad ka soo qabatay waxaad joogtay waqti aadan dalka intiisa kale joogin waxaad ku bixisay dadaal inta kale dalka ka dheeraada waxaa ka samaysay runtii wax reer galmudug ku xasuustaan taariikhdaasaa lagaga hayaa amaalkaasaa lagaga hayaa waa lagu wada sugayey waa ku wada sugayaan sidaadii baad baararka iyo ugu tegi doontaa oo baahna ku qancimayaan inaad gurigaaga joogto ama aada meeshaa degtay aad joogto kuma qanci doonaan waa ku wada sugaynay meeshii aad keentay iyadoo kasii socotay oo qurxoon galmudug ra-iisul wasaare kusoo dhawow dhammaan reer galmudug dal iyo dabad waa ku mahadcelinayaan runtii anigu de waxaan helaa fariimahaan helaa odagii de galmudug ugu weynaa ahay hadda hadda waa laga weynaaday adaa yimid ra-iisul wasaare soo dhawow galmudugtii aada taqaanay oo nooc kale noqotay oo gogolo soomaali gogolo soomaali u dhigaysa oo soomaali isku maslaxaysa oo soomaali isu jiijiidaysa waa madax faaleeyaa waxaan nidhi annaga haddaan nahay reer galmudug warankayagii yaan baan ka tumanna waxaan beerafalow iyo nabad ahayn ka shaqeymayno marka ra-iisul wasaare aada iyo aad aan kugu mahad celinaynaa imaanshahaga waa ku sugaynay mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad baaqi dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay soo gudbiyeen aada kasoo jawaabteen madaxdii qaranka oo noo soo hormartay iyadana waa kugu soo dhaweynaynaa wadatashigeedii iyo iswaafajinteedii iyo xalkii insha allah annagoo rajo fiican ka qabna inaan leenahay isku meel baa loo jahaysan doonaa galmudugna gogosheedu waa nabad heshiisayna caan ku tahayba wixii gogosheeda yimaada waa heshiiyaan. nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada dhuusamareeb.